xilliban Saliban Yusuf Ali Kore oo ka mid ah xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana ah xilibanada laga soo darto deegaanada bariga gaar ahaan deegaanka Tale ayaa maanta ka hadlay shir la filayo in dhawaan halkaasii ay ku qabsadaan golada Khatumo iyagu ku dhaqan deegaanadaasi shirkaasi oo barihii ugu dambeeyay si xoogga looga dareemay deegaanadaasi isla markaana qabanqaabo xoogga loogu jiray qabashadiisa ayaa waxa uu xilibanka Saliban Yusuf Ali Kore ku tilmaamay in ay arrintaasi tahay mid sharaf dhac ku ah qaranka iyo xukuumadaba isagoo xukuumadana u soo jeediyay in ay arrintaasi qayb la xal ka qaadato isla markaana ka xilibaan ahaan iyo ka shakhsi ahaan oo isagu garab taagan yahay u soo bandhigitaanka xukuumadu soo bandhigto hab nidaameedka wax looga qabanayo dhalinyarada waxana ka mid ah hadaladiisa satan xukuumada ayay tahay inay bolosi kaleedahay arrimaha noocaas oo ay noo yeedho ama fikirkayaga hadii iyadu mid haysana ay noo yeedho hadaanu anagu rabno inaanu fikir curinana ay platformkii iyo qaabkii looga howlgeli lahaana samayso qaab kasta oo sahlaya in arrimaha wax la iskaga ogaadana xukuumadda ayaa xaq u leh inay faasibteed karayso sidoo kalena waxa uu xilibaan Saliban Yusuf Ali Kore u soo jeediyay dadweynaha deegaankaasi ku dhaqada in ay imaadaan miiska wadahadalka isla markaana xukuumadda wadahadal la furtaan si ay xaqooda u helaan buu yiri xilibaan Saliban Yusuf Ali Kore isagu arrimaha si ka hadlayna waxa ka mid ah hadaladiisii ilaa iyo 22 sanadood baa deegaankaasi tag wuxuu ku jiray xarki jiidad aan meel dhalahay marka in ummadu tala macnaheeda isugu timaado oo qaybaheeda kala duwantay isu yimaadaan wax isweydiiyaan oo waxa runta ah iyo waxa aan laga maarmayn laga wada hadlo ayaanu soo jeedin lahaa dhammaantood oo ay gartaan in dalka iyo ummadda la wada leeyahay oo aan cid gaari ka talin karin ciidamadii Soomaaliland dhulkii joogaan waynu ognahay deegaamada inta hadda Soomaaliland ka madax bannaan oo aan maamulku si fiican u gaadhin tiradooda waa la ogyahay taladuna waxay ku habboon tahay in la isu yimaado oo nin kasta oo wax tirsanayaana uu goobta ka hadlo anu dhammaanta dadka deegaanka saasay soo jeedinayaa gudahana isku soo wada duubo dhawaaqan ay ka soo yeedhay xilibaan Saliban Yusuf Ali Kore oo ka mid ah xilibanada laga soo doorto deegaankaasi Tale isla markaana ka mid ah xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa imanaya iyadoo dhawaan la filayo in si rasmi ah aan looga qaado shir weyn ay beesha deegaankaasi ay halkaasii ku qabsan doonto waa Faisal FIFA Television ka madaxa banaan ee Bulsho TV magaalada Hargeysa.